قدوميها قبل كبرادر أهنا دقة مجالد مقدشو يوسف حسين جمعالة مدالة أيا وحى ونجح بجاي إن اسمها وددا هذه لسا إزجوز كصنعة إلا إيو إن ليدو وددا أو برب الحوج له وكم وضع أيا لجوا ذا إن دوان لدسو مناسبة بلاران أو لجوا قبتي برتمها وددا استمر كان يكسر وقيب قلن قبها كل دوان بلشدا دكموين كعبد العزيز إيو كاران إيو سيدو كلام مع ملاد اللي بده دكمو أيا وحى lagu dhagax dhigay dhismaha wadadan oo muhiim u ah socodka gaadiidka noocdiisa kala duwan gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yuusuf xuseen jimcaale madaala ayaa waxa uu sheegay in ka maamul ahaana ay mar walba u diyaarsan yihiin in ay dhisaan wadooyinka burbursan ee ku yaala magaalada muqdisho ee caasimadda wadanka soomaaliya isla markaana looga baahan yahay bulshadu in dhinacooda ay qayb ka qaataan wadadan waa wada halbowle u ah isu socodka gaadiidka dadweynaha iyo midka gaarka ah intaba xariirisana Sanca ilaa iyo Liido oo laba wado ah waxaan rajaynaynaa hadii Ilaahay yiraahdo maanta sidaanay u muuqataa Britain inay iyadoo si kale u muuqato inaan xarka ka jarna hadii Ilaahay yiraahdo sidaasi la mid ah dawladdu waxay mas'uulka ka ahday haday qurxiso dadkan waxa la rabaa waxay leeyeen inay quruxsadaan guryaha laamiga saaran oo burbursan ama rinjiga ka kacay ama aad iyo aad u fool xun waxaan rabnaa dadka guryahooda inay quruxsadaan annaga laamiga inaan qurxinaa nagala rabaa idinkana guriina quruxsada ciddaan gurigeeda inay quruxsato awow weysana waa loo qurxinaa waana lagula xisaabtamayaa waxaa suuragal ah inaan dhahno gurigaani dudunsan yaa leh markaan waqti siino weyno ganacsatadan u bandhigaynaa waa la dayac tiraa kirada laga qaadanaa kadib markuu kiradiisii wixiis ka galay u soo laabtaan ayaa qofkii laad la siinaya haddowsan awoodo qofkii inuu dhisto maxaa yeelay magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda waxaa qayb ka qaadanayo diriska wadooyinka marka magaalada burbura ku dhacay 30 sano kadib inay wali sii burbursanaato sax maaha marka dadka waxaan leeyahay dadweynaha guriyihiina u imaada ee dhista haddii Ilaahay yiraahdo sidaasi la mid ah hay'adaha dawladda ee ayaguna ku leh guryaha ku leh magaalada gudaheeda waxaan rabnaa hay'adda dawladda guryaha inay dayac tirtaan haddaysan awoodin cid kale awoodin inay ku wareejiyaan intaas kadib waa mahadsantihiin qoraxa la joogaa wadadaani magaceeda haddii Ilaahay yiraahdo maanta aan xariga ka jari doonaan sheegi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo laakiin maanta waa noo dhagax dhigan tahay qaar ka mid ah dadka iyagu markaasi deegaanka gaar ahaan duqooda ayaa waxa ay soo dhaweeyeen dhismaha wadadan aadaan ugu faraxsannahay inuu degmadina si wanaagsan loogu dhisay haddaan nahay reer kaaraan jidkii xanuunka badnay adna dadweynihiisa u badan yahay ee ka baxaya soddonka ma uuna dhagax dhigay maantana kaaraan cabdicasiis oo u dalxiis tagtaaho cabdicasiis xamar oo dhawaa u dalxiis tago markaan meeshaan marayno odayaashayna kelyahana xanuuni jiraye maantana inuu kelyaha noo badbaadiyo waxaan leenahay mahada ka gaarto gudoomiyaha gobolka aadaan ugu faraxsannahay odayha haddow uun wax arko wanaaga inuu wax ku darsada waaye gudoomiyuhu gobolka banaadir wax weyn uu ka qabtaa xagga abdhiga iyo xagga dhismaha jidadka madaxda sharafka leh ee uu hogaaminayo duqa magaalada maxawaada xildhibaanada qaranka ay ka mid yihiin maamulka oo dhan gobolka banaadir oo ku jiro bulshada reer cabdilcasiis oo dhammaanteed waxaan ballan qaadaynaa oo aan soo dhowaynaynaa wadadan shirkada aan ku nahay oo reer cabdilcasiis iyo reer kaaraan ay shirkada ku yihiin ayna ku qoran tahay dhagax dhiga inaan iskaashanayno wixii nooga soo aada inaan bixinayno oo aan garab gelayno maamulka inaan garab gelayno oon xawaada iska wax u qabsa ku shaqaynaynaa ballan qaadaynaa madaxdaynana waxaan ku soo dhowaynaynaa kuna ammaanaynaa howlaha qaranka sida ay u hoggaaminayso annaguna waxa uu atay waxaa la yidhi taliyo toosan iyo taabacsamo allah naga dhige annaguna haddii aan nahay bulshadinahay
وحان كودة وجوغنا وحان كوغرب غلينا هارو مركا دالك كسعودة وحان ودوين كانوا اكميدين يقو غالسيين ايان سودو وينينا دياران انهاي ماذا عدين وحان عدينينا انان كوغرب جرنو الله شغينينو ذكري احمد موسى تي فيك شبال الله مغدشو